dowladda hoose ee degmada berbera ayaa xilli kasta oo jiilaalku soo galo waxay beertaa dhirta magaalada berbera lagu bilciyo. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee degmada ayaa saaka u kalahayn sidii ay u bilaabi lahaayeen dhirbeeridda cusub ee bilowga xilligani jiilaalka ah. waxaanay sheegeen maamulka dowladda hoose ee degmada berbera inay sannadkani qorsheeyeen inay beeraan 10,000 oo geed oo ka qayb qaadan doona bilicda magaalada berbera, iyadoona hore ay magaalada berbera ugu beereen dowladda hoose ee degmada berbera dhir aad u tiro badan. guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddiin oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamo ka bixiyey muhiimadda ay dhirtu u leeyihiin in lagu beero magaalada berbera, isagoona uga mahad celiyey dowlad deegaanka soomaalida etoobiya dhirtii ay hore ugu deeqeen degmada berbera, kuwaasoo uu sheegay maanta in la harsanayo islamarkaana ay qaangaar yihiin. waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badan oo aan la soo koobi karin u mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka dowladda etoobiya mustafa cakser iyo dadweynihiisa iyo shacabkiisaba oo nagu soo dhoweeyey qabli furnaan iyo niyadsamaan. waxaan leenahay dhirtii aan ka soo qaadnay tacabkoodu waa kaa maalintii aan dhirta soo qaadnay waxyaalihii aan ballan qaadayna waxay ahayd inuu geedkan uu marag fur u noqon doono xidhiirka soo jireenka ee ka dhexeeya dadka walaala ah ee labada degaan wada degan labada dal kala degan. geedkan wuxuu jiri doonaa intii ilaahay u qoray 400 sannadood baa laga yaabaa inuu sii jiro. waa geed ku suntan, waxay caddaynaysaa walaalaha iyo iskaashigoodu inuu horumar lood waxay noo qorshaysan haduu ilaahay ka dhigo 10,000 oo geed, 10,000 ee geed, 2,000 oo geed qof muwaadin ah ayaa ku tabarucay oo ilaahay subxaana watacaala dirtii ugu tabarucay oo dhirtaa 2,000 ugu horeeya diyaarad baa la soo saaray. waxaa kaloo ku tabarucay in ceelka biyaha dhanaan la macaaneeyo oo insha allahu rajeynaya inuu macaanaan doono. aada baan ugu mahadnaqaynaa muwaadinkaa, waxaa qalbigiisa bedelay ama dareenkiisa bedelay magaalada xeebta ah ee lagu dadaalayo inay dhir yeelato. waxaa arkay dhirta magaalada dhirta badan ee magaalada lagu wado, waxaa u jeclaysay inuu ka qayb qaato. ma doonayo isagu in magaciisa la xuso, waa muxsin, laakiin wuxuu jecel yahay inuu bulshadan wax la qabto. marka waan garan karanaa geedkan diyaarad baa la soo saaray, waanu wadayaa 2,000 oo geed intii ugu horreysay shalay, maanta 2,800 kale geed waxa ku tabarucday, isla berbera ku tabarucday, say berbera ugu tabarucday dhirteedii dhammaystahayd baa dib loo kadgaraynayaa. waa katin weeye. waxaan rajaynaynaa dhirta dhammaystahay magaalada taqaanaa inay 80% mar walba ay noqoto dhirtan beerina, maadaama ay tahay dhir cimiladan la jaan qaadi karta. xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada berbera suhayb maxamed cali iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu sannadkan yahay sannadkii loogu talagalay in dhirtii ugu badnayd oo 10,000 oo geeda lagu beero magaalada berbera daafaheeda. oktoobar oo ku astaysan maalintii beeraha adduunka, waxaanu si rasmiya halkan uga ciilaaminaynaa fayskii saddexaad ee beerista iyo cagaaraynta magaalada berbera, kaasoo sannadkan aan ugu tala galnay sidii caadada noo ahaydba 10,000 oo geed. waxaa ku cusub sannadkan iyada ah dhir qaali ah oo timir leh oo qumbo leh oo bahaash leh, dhirtii lagu yaqiinay ama astaanta u ahayd dhulka xeebaha ah ee bilcida lahayd manfaca badana lahayd ayaa iyaguna hormuud ka noqon doona dhirta aanu insha allahu tacaala beeri doono ee 10,000 ka koobaad. waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinaynaa madaxweynaha maamul goboleed madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya mustafa cakser oo ahaa mas-uulkii inoogu deeqay dhirtan maanta halkan ku beeran oo muddo sannad ka hor ah aynu halkan ku beernay aynu ku abqaalay. waxaynu arkaynaa dhirtaasi in laga keenay dhul haylaanah oo dhulkeenna ka sarreeya oo ka cimilo duwan oo ka qabow, maantana dhulkeenii sida ay ugu baxday ee ay ula qabsatay waynu arkaynaa. qorshihii aan ugu talagalay dhirbeerista waqtiga qaboobaha 10,000 geed baa qorshaha iyagu yahay sanadkan insha allahu tacaala. inta qaboobaha 5 bilood inaan beerno haddii ilaahay idhaahdo. 2,000 ugu horreeyey ayaanu bilownay maalintii khamiista, maantana si official ayaanu u iba furaynaa haddii ilaahay ka dhigo. anigoo ku hadlaya
magacayga oo ah agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada berbera waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa boqolkiiba boqol dadweynaha iyo bulshada reer berbera oo aan leeyahay kaalintiinii waad qaadateen. La maraynaa heer geedkii baxay aynu kala qaybina saddex, mid la harsado iyo mid la gurto midhihiisa iyo mid weliba quruxdiisa iyo shacnigiisa indhaha ku joogsadaan oo bilcidii magaaladeenna boqolkiiba boqol soo saar. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV berbera. صاحب معاك كو دعي صاحب انترنت كايو باي صاحب كيغا الاستعمال كيغا كوفري واو اصبر كيسو في عايز صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معاك كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يتون بعد كوش بنكرتا لباتن بعد كوش بنكرتا meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyeyashwan meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax in shaaha cabayno wad la isticmaali karto waad maasantahay kowra caradi makaabada aad iyo aad aad iyo aad masha allah maasanta sax waxaad doonto ku daawo